roob dabeyl wata ayaa xalay ka daay deegaanka Xeelshaqa oo waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira mood iyo noolba. Wararka laga helay deegaankan ayaa sheegaya khasaaraha dhinaca dadku uu ku koobnaa ilmo yar ah oo 4 sano jir ah, kaas oo uu soo gaaray dhaawac culus ah oo sababay dhinaca Bulxaar loogu qaaday maadaama ay xaaladdiisu cuslayd. Sidoo kale roobkan dabeyl wata ayaa burburiyay inta badan guryihii halkaasi ka dhisnaa, kuwaasi oo ka qaaday saqafka, waxaanu sababay in dadkii deegaankaasi ay degal fadhi ku noqdeen bannaanka. Geesta kale ciidanka ilaalada xeebaha ee ku sugnaa deegaanka Xeelshaqa ayaa saakay ilaa xalay gurmad xaalad iyo taakuleen u fidiyay dadka ku nool guryihii ay waxyeelladu soo gaadhay. Dadka ayaa dalbanaya in lala soo gaadho gargaar degdeg ah oo isugu jira hu iyo cunto labadaba. Soomaaliland roobabka dabeylaha wata ayaa dhowr jeer oo hore ku soo noqnoqday, waxaana sidan oo kale ay deegaanada qaarkood ka geysteen roobabkaasi khasaare isugu jira mood iyo noolba.